galabta garoonka Braderi Stadium ka dhici doona kulan xiiso badan ka oo dhaxmari doona kooxaha horseedii naadiga Muqdisho City Club. Ciyaartan ayaa midii 14-aad ee laga ciyaarayo horyaalka Somali Premier League fasal ciyaareedkan. Kulamada foolka foolka ay labadan kooxood is arkeen saddexdii kulan ugu dambeeyay labadan kooxood isku arkeen horyaalka waxaa laba kamid ah adkaatay naadiga Muqdisho City Club oo hore loo oran jiray Braderi Sport Club halka kulan kale ay badisay naadiga Cabiye Maalin horseed. Horseed weli waxaa ka dhex guuxaysa guuldaradii finaalka tartanka General Daoud ee laga qaaday koobka iyadoo galabta rabtay inay ka adkaato kooxda Muqdisho City Club. Xaqiiqooyinka kooxda Horseed kulanka ugu dambeeyay waxay barbara hal iyo hal la soo gashay kooxda Jazeera Sports Club. Kabtanka kooxda Nuune Haashim ayaa kulankan shaki laga gelinaya isagoo waxyeelo sheeganaya balse daqiiqado ka hor ciyaarta ayaa la ogaa doona xaaladiisa dhaabac laacibka khadka dhexe ka dagaalama. Kooxda Cabiye Maalin kulanka galabta waxay weydiin doontaa xidiga lagu magacaabo Farxan Duqo kaasoo ciyaarta ku seegi doona kaarka casaanka ama roosaha. Sidoo kale Leisure Horseed waxaa ka maqnaa doona ciyaaryahan Xasan Xazaazi ka oo kulanka tarbuunka ka daawo doona maadaama isaga iyo hogaamiyaha kooxda uu khilaaf soo dhex galay. Naadiga Cabiye Maalin Horseed ayaa kulankeedii saddexaad galabta ciyaari doonta waxayna leedahay laba dhibcood oo qura taasoo ka dhigan inay labadii kulan ugu dambeysay ay barbaro soo gashay. Haddii aan eegno markaan xaqiiqooyinka kooxda Muqdisho City Club, kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club kulanka ugu dambeeyay waxay isku garab dhaceen kooxda Jazeera Sport Club kulan ciyaareed ku soo idlaaday barbardhac hal gool iyo hal gool. Muqdisho City sanadkan uma ahna sanad barwaaqaysan maadaama labadii kulan ugu dambeysay ay horyaalka ka ciyaartay midna laga adkaaday midna ay barbara gashay taasoo keentay inay leedahay hal dhibcood oo qura. Kulanka galabta kooxda Muqdisho City waxaa ka maqnaan doona xidigaha kale Cabdiqaadir Eino Bateke iyo goolhayada Sicid Yemani waxayna ciyaartan ku seegi doonaan dhaawacyo kala duwan oo ay xidigahani qabaan. Naadiga Muqdisho City ex Braderi Sport Club waxa ay ciyaari doontaa kulankeedii saddexaad iyadoo la rabta inay guushii ugu horreysa horyaalka fasal ciyaareedkani gaarto laakiin waxa aymaankeedu ku haysaa inay wajahayso mid ka mid ah kooxaha ugu quwadda weyn ee horyaalka Somali Premier League waana naadiga ciidanka militariga ee Soomaaliyeed ee Horseed.